kulankana furka iyo casha sharafta ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanyo uu sameeyay culimaawdiinta waddanka oo ka qabsomay xarunta aqalka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa ujeedadiisu daaranaan isxogoreysi u dhaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo culimaawdiinta Soomaaliland iyo sidii culimadu ay kaalin muuqato oo wax ku ool ah uga qaadan lahaayeen horumarinta hannaanka geeddi-socodka ee qaranka Soomaaliland maadaama culimadu ay ka mid yihiin halbowlayaasha dalka qaar ka mid ah culimadii ka hadlay madaxweynaha hortiisa ayaa si cilmiyeysan oo ah habka ay diinta Islaamku u jideysay in hoggaamiyasha Islaamka loola hadlo ula hadlay madaxweynaha Soomaaliland waxaanay ku hambalyeeyeen habka iyo hannaanka uu dalkan iyo dadkiisaba ku hoggaaminayo iyo waxqabadka muuqda ee waddanka ka hirgeliyey muddadii uu talada dalka hoggaaminayay iyo sida uu kor ugu qaaday diinta Islaamka waxaanay culimadaas ay tusaale u soo qaateen idaacadda Qur'aanka Kariimka oo ay sheegeen in meel walba laga dhageysto waxaanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas uga soo jeediyeen talooyin kala duwan aad baan uga mahadcelinaynaa culimada hadda aanay waan ka mahadcelinaynaa kulanka fiican waliba maanta maalmihii khayriga ahaa ay aad qabato ilaahay madaxweynaha waxaan kaaga baryaynaa muddada intii hore ee aad soo joogtay wax badan baad dalka ka qabatay oo aad muujisay waxyaabo badan oo wasaaradda awqaafta iyo diinta iyay maxay ahayd ama aanu kuu soo marinaynaa ama ay wasaaraduba kulkii qorshaheedu u yahay muddada inta kuu hadhay inaad ku muuqato oo aad aad wax uga qabato dalka haddaad bilicdiisii iyo maamulkiisii dowladnimo haddii aad wanaajisay oo aanu aad waxaan aad ugu bogaa ciidamada habka qaabka uu dhismo ciidamada dowladdii kama soo hadha ciidanka haybadiisa iyo shariftiisa waana qiimo weyn kolkay culimmadu iyo dowladdu sa ay isugu xidhnaato aad iyo aad bay u wanaagsan tahay waxaa ilaahay aan baryaynaa inuu bisha barakaysan iyo habeenadaasi mudan barakadeeda inuu ilaahay waxalla wixii inaga maqanay khayraadana inoo soo dedejiyo waxaynu haysanana inoo barakeeyo runtii dowladda waxyaalaha ay culimmadu ugu mahadnaqaysa waxaa ka mid ah waajibaadkii loo igmaday wixii ku aadanaa hadday tahay nabadgelyada hadday tahay dowladnimada hadday tahay shaqadii dhammaan maaragtay wasaaradaha kulli dalka oo dhan oo shaqaynaya bifadlillaahi tacaala weeye ilaahay baana tabaaraka wa tacaala arrinkaas ku xaqiijiyey gacantooda waxaan kugu mahadnaqaynaa culimo ahaan markaa runtii aanu taaganahay waxaanu dareemaynaa in diintii islaamku ay kor u soo kacday intii xilkaadaysay oo adeegii diintu qur-aanku ka wax ka ahaado idaacadda qur-aanka ee meel walba laga dhagaysto tartanka qur-aanka ee jawaa-ista fiican lagu bixiyo wasaaraddii oo maarata meel fiican oo qiimo la maraysa culimadii oo maarata iyo cadcaada uga dhigtay rabadaanta in laisu yimaado oo maarata halkan lagugu laafuro mudane madaxweyne waxaa runtii maanta hortaada fadhiya culimadii jamhuuriyadda Soomaaliland intoodii badnayd iyagoo gobollada kuwan dhexe iyo kuwa dhinacyadaba ka yimi iyagoo oo midaysan oo qaybahoodii culimmadu iyo sidii gaarka ay wax isula fahmi jireen oo dhan ay dhan yihiin ayaa hortaada runtii fadhiya taasina runtii waxay markhaati u tahay sida siyaasadda midnimada leh ee aad ku waddo ee ummadda aad runtii ku midaysay ee wasiirka diinta iyo waqabdu sheekh khaliil iyo wasiiradaada kalena runtii ay ku socdeen waxaanu idinka codsanaynaa culimmo ahaan inaa hay-adda hoos noola egtaan oo iskaga berbertaagtaan oo dee gobolladii waddanka ka wada timaadeene wixii nagala qaban lahaydeen hay-adda hadday tala tahay hadday tusaale tahay hadday wax qaba tahay inaa insha allahu tacaala hadday nagala qabataan wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqabta iyo madaxtooyada ee soomaaliland oo iyaguna ka hadlay madasha ayaa culimmada ku ammaanayn kaalinta ay kaga jiraan qaranka soomaaliland aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa culimada dalka ee joogta halkakan ee ajiibistaan na soo ajiibteen ee mar walba na soo ajiibtaan oo madaxweynuhu idin yeedho ee uu idinku yeedhay inaa halkan la kulantaan oo ra'yigiina iyo taladiina iyo tusmadiina baa usoo gudbisaan sidoo kale runtii qaabka noola shaqaysaan ee dowlad ahaan wixii wanaagii ixsaanaa nagala shaqaysaan iyo dadka yacnii toosintiisa iyo hagaajintiisa oo ah xilkiina saaraa dowlad ahaan iyadana waa idinka mahadcelinaynaa waana idinku ognahay runtii culimmo ahaan kaalinta iyo dowrka aad leedihiin ilaahay baynu ku mahadinaynaa maanta inaynu haysanno haddaan culimmo nahay dowlad iyo xukuumad inoo dhiga nugul oo runtii wixii tamarteeda ah diinta u kordhinaysa waxaa laga yaabaa wax fara badan oo aan hore u jirjirin
إن أنت تلاقى ومدحونه قعنته وقبتي إلهي وفضله سبحانه وتعالى حالا فربنا كم مرة تكع سما جتة واحد نقدر منه ويشرن رنت هالكوا حوشك ترى قلبته يا عصر خلمان تا إن واحد منا أنا درين سيسان مدحوناش مريدة الصومالي لأن مدنى أحمد محمد محمود سيلاني أولها اللي علماء داسي أيا أشيغي إنو قاتي تلوينك وحكوالكا أيوسو جيديان علماء دو وحانو كعود صدي علماء دا إنا الدولة دلاشقيان سيدالكو أهيك صدو دلالك هورو مرين هالكو حالكسو جيدي تلوين فربادان وحكو أولا إلاها بينو برينا كل جن برينا إنو إنو حوغيو ودنكا ينبت قليدا يأمنك إنتا بينو حوغيو تلوين كهالك لك سوچيري وحكو أولكا دقن يدين يمت والبالة آد يأد بان سردوين يا آد بان يدقي سننا آد بان يكفعي سننا آد بان يكتعيننا آد بان يكماد نقرنا تلك كان واد الإسلام تلك كان واد المسلم تلك كان واد شقاي سنية واد الدوني إنو نبت قليو يا عافمات يا هرمر إنو كشقية دولة دونا أي وحلو الدورتاي مدن دولة قطاي وإن هرمركا يمد مدى يدين تأيي هرمرتا كشقيسو بدول باي وإنتاس إن شاء الله تعالى لو حنكر تشينيا بلاينا لقبتو أنا قرأ أنه قسو دعيسان أنس هرير سكاي هرير التاكتان أنه كور شقيمنا آدي آد بعد كم هذا نيا جيسا كلمة دحونا سومالا أيا قابل لبعر داي أو سومالا أولا شيء أو كالما كوبادكا غلاي ترتنا لغو قبتاي دلالك سعوديغا إيا كويد كواسو لغو ترتمي قرانكا كريمكا بيشا باركي سنير بدان وحان شرفوسو إيان قرانكا سومالي لان أحمد ساكي دائر عسان إيا عبدالله علي سودي تلفيشن كقرانكا سومالي لان حارونتا قلك مدهتويدا سومالا إهر جيسا